بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال ايه مروي اندعال هذا عدون كمال وربو اكا جوكتان كوسو دو هذا ورباهين تيني كوبها وضي ساوثن ميريا كوبرايشن موكاي جيدها لغا يقانا وحي مرقب يميسان مومي الله ديغان مران مبكا يمادو وحوط المامي بل اذا عدى ننك قري هو يوين كهيستا واسكالي يهي قورة اولي يهي waa habar gidiirto ayirka ah isla nin kale habar gidiir oo wareysanay isbaareysta sirkaal sheeganaya siiqada u saxaya xuleeyay ciidamada military qaranka la soo weeraray mana saxayo dhahayo sirkaalka odanaya ciidamada laga keenay koofur galbeed ayaa ku soo duulay baraawe bal baraawada xagee tahay haduu sirkaal yahay dowlad aqoon u yahay baraawada soo caasimadii Mainland ma ahan waa yahay aragnay marka aragnay isbaaristayaashi qaranka lagu tilmaamay aragnay laakiin degdeg ay qaran u noqdeen hadda degdeg markay lagu biyo keenay qaranaan hey yaa qaran idin ka dhiganaya idin isbaareystayaal baba tiini tuugo yaa qaran ka dhiganaya la idin ka dhiganaya ma la idin ka akhrisanayo adam tawfiiqda inaad giftaan ninkii ilaahnimada sheegtay fircoon markii biyaha dhan walba ay kaga yimaadeen laa ilaaha jibriil weligii sidaa uma soo duulin isagoo dhoobo naarta ka wata afku u geliye laa u ku amsi sidaasaa laydin yeelaya hadda ma ku sheegaani oo wallahi aan laydin kaga kacayn oo billaahi aan laydin kaga waabanayn oo tallaahi ah yaa aan taaka laydin kaga kacaynin hadda ma fahmaysaa ama qaran sheegta ama ha sheeganina facalayn dabada xabadda in laydin ka geliyo hadda warjawiga xaguu maraya luuqada adag ee madaxweyne Mainland lafta gareen luuqadiisa adag idaacadda aan la keenin baan idiin sheegaynaa ficil ahaan faclan u yimaaday hadda xasan sheekh maxmuud lafta gareen oo la hadlay Ugandeska kuwii ku daba gambaday ay yiri garoonkan qabsanay saakay ku faantamay wuxuu ku yiri Xasan Sheekh oo garoonka Mooriyantaasi ma ka qaadaysaa ma furaysaa mise ma furaysaa saacada kooban Xasan Sheekh wuxuu yiri waa la furaya odow waan diraya haddana waa uu ka laabtay wuxuu yiri aniga garoonkan marka Xasan in report loo haysto remote in law haysto oo la hagaa dareemi karta Xasan wuxuu yiri garoonka ma furaayo ma furaysid miya aha oo yaa madaxweyne u tahay marka ma furaysid miya garoonka okay annaga RR aan la dhaha annaga lugaynna annaga imaanayna ama kun shabaab oo wadada noo dhig ama noo dhigin dhulka annaga degan carrada sida carrada aan u soo baxayna meel walbaan isaga imaanayna lafta gareen toos wuxuu ula soo hadlay garoonka amiso mi ahaa laba mid sameeye mandatekiini inaad ilaalisaan garoonka iyo madaxtooyada xaq u leedihiin haddayna yeeli karin meesha isaga taga Mooriyanta haday joogi kartaa sii joogtay wax kale ma dhihin asaas miyaha yaa yimaaday ergayga qaramada midoobay xaguu ka degay bay dhabo gabadhi ar african french soo uga baqay lafta gareen luuqad adigu ku yiri in hours diyaaradaydu way soo degay garaawe baraawe no more bargaining laguma sinnaba ugama gargartamaa yiri taaka kamida dhulka Mainland adinku caasimada ka hadlaysaan taa ka kamida state kaasi
isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday anoo 20 sano jira haddana gu ku darsaday soo ragal ma in hours they are doing is socota oh wallahi moriyanti la soo eri haydani an amisam anaga briskan way waxan way fashilbeen ka wadaha awoodina meeshan kuma joogin anaga waa fashilannay moriyanti meesha way ka soo carareen garoonka magaalada wuxuu u jiraa 2 km diyaaradii kilkilmaay ciidamadii samshuutarada watay ee mainland isla markay way soo degeen galabta waxaan garoonka gacanta ku haya ciidamada qaranka mainland iyo amsom oo wada jirta sida mandate u ahaa maxaan ku sheegay aw ku idhay garoon aan haysanna saasaan ugu dhacday annaga ha ku idhay aw hadda ma haysataan way soo degeen wiilashii digli iyo mirifle hadda way soo degeen iyagoo samshuutarro wata haddaad ka hortagi ka dhaan hadda afar aan sadanaan laga dilay saasaan la yeelay talay abaad iska dhaafay idinka waxaan rabnaa baraawe inaad joogtaan marka tuutaha dowladda xagga iska dhig adiga adinkoo xiraabaan nahay saasaan nahay dhahay hawiyana inaad joogtaan aan idinka rabnaa wax kaloo aan idinka doonaynaa haba yaraatee ma jiro xanihii aa ku hadasheen firi aniga waa kuu sheegay nimanka ugandeska la leeyahay baydhaba markay joogeen lixdii gobol markii la dhisaayay nimanka kala gooyay iyaga waay dadka rabitaankooda kala eryaay la adeegsaday oo xasan sheekh u adeegsaday baydhabo waxay nabad noqotay maalintii sector 3 etoobiya lagu wareejiyey haddana baraawe iyo shabeellad hoose dhibaatadaasay ku wadaan jeer oo macnihii ugandes ay ka baxaan dhulkaasi oo macnihii etoobiya ama somta etoobiya lagu wareejiyo digli iyo mirifleha ogaado ugandeska waa hawiya inta taagan waxaana ma arkaysa macnihii ay la saaxiib yihiin aydid macnihii xaaskiisi sidoo kale waxaad ogtihiin warshadihii soomaaliya in hawiye salballaar ay geeyeen uganda inay ka iibiyeen waad ogtihiin waxaa kaletood ogtihiin in uganda maxamed cabdillaahi farmaajo oon dembi aan gelin qori caaraddii lagu qabtay oo dega la yidhi in the name of amisom mandate waxaa kaletood ogtihiin in uganda ma arkayse macnihii ay macnihii nin aan hawiye ahayn soomaaliya ma la dooranayo inay dhaheen waad ogtihiin yoweri museveni inuu yidhi xadka inuu tallaabay uu yidhi nima aan hawiye ahayn madaxweyne ma noqonayo inuu yidhi soomaaliya waad ogtihiin taariikh haddaan gadaal idinku noqon marka ugandeska iyo iyagu way isku shushubtaan ugandeska iyo iyagu way isku shushubtaan maadaama ay isku shushubtaan waxa weeye waxay yihiin way soo baxday marka laakiin waxaa soo afjaray ergeyga gaarka ee qaramada midoobay xasan sheekh maxamuud daraad uu la dagaalamayay gabadhaasi ingiriiska inay noqoto oo lasoo magacaabo qof kaleoo canadian uu doonayay lobin ay u galeen meesha ay ku kala boodeen maanta baydhabo markay tagtay xalay dagaalkii waxaad ogtihiin in ugandeskii ay gadaal u siibteen war muxuu ku daalin xasan sheekh maxamuud waa uu diiday garoonka baraawo in la furo lafta gareenna luuqad adag buu ku yidhi saacada gudahooda haddaan ka soo degi weyno baraawe oo annaga aan macnihi ciidamadeenna keeni weyno maanta maxaa ugandeska ay garab u siiyeen oo baabuurta loogu gooyey mooriyaanta yacnii ciidamada mainland inay maanta ka soo degayaan bay ogaayeen la cadaabayo amisomka saasuu u caawiyey ugandeska laakiin ferenjiyaa tegay baydhabo maahano xasan wuxuu yidhi aniga ma ogoli in garoonka baraawe isbaarada taalo la qaado oo magaca dowladda maa ku isbaaraysanaysaa iyo kan admis ilaan adigoo macnihi waxaysla ma qabsan kartide adigoo hawiyaha ma qabsan kartide baraawe in the name ma digil iyo miriflaa qabsan karta adoo hawiye ah ma qabsan kartid nin walba qabiil waay ma nin walba deegaan buu leeyahay wax la ogyahay waay laakiin shaatiga dowladdii ummadda soomaaliyeed dir iyo digil iyo mirifle iyo hawiye iyo beeshanad iyo macnihii daarood ay lahaayeen miyaa annaga nagu qabsanaysaa cabdicasiis lafta gareen xalay wuxuu yidhi xasan shiiqow
هدي عيديد آتاينا أو معنية آتاينين ماركي سي عيديد بوسكي سي تاغن هدا أو سالبالار أو ذاتيدنا وحاوية أننا آر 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 وحانوكا لصفانينا والكين صفده وير والكين صفده وحنا غلفتا قرين هدي الدولات آتاينا أدر ماندايت كمليد استيت كميلان فيلا صوماليا ماندايت كل هذا هدي استيت كان أنا مدحوينة كأه ما قرانا يسا هدي ما بقى هذا ينويري نك أنك وان جعلنا هاي براوة إسباردان لربنا سيداسان لدونينا نين كان مركا إن ماركا يسمعني مدحوينة قبيل إنو يهي هوية أكشن جروب إنو فولينا يو واب عرقتين محاك الراعي مركا وحاوية ما أنتي ميدتك يا حلي طولي لقال لي مجال هذا برا ومركي لقى ساري لم تدوقن وحاوية ماش مريد ديك لا لك رفوران هاي ميدتك مركي ما أنتي لقى سو ساري أمي صوم يلو تكالا يا أيا بخ يلو أوري بختي قال معني سيدا سيكو قاتل يكو دوكتين نعو وعيدا سيدا سيكو قاتل دوية يكو سارتين قرمد هنا لا صوت ديني بهم gurmadeeda shabaab ba usoo gurmaday shabaab ma taqaana shabaab ba usoo gurmaday nimanka leeyda salbalar shabaabkii gurmadkay usoo direen way u yimaadeen waxba ku qarin maayo waaye hadaba dagaalka waxa kula jiray oo soo raacay ee adeegsadeen niman digil iyo marifle ah oo niman tunni ah oo digil ah niman garre ah oo digil ah niman ma arkayse macnihi digil u dhashay ayaa macnihi dagaalka ay soo galiyeen oo la dagaalamay dadka deegaankooda lagu soo duuleyna ah nimankii markii nimankan airport-ka laga soo qaaday oo ma arkayse ciidamadii Mailand ay soo dageen digil iyo mirifle oo is afyaqaanay waa uu ka soo baxay garre waa uu ka soo baxay اسباريستياش اللي صفنا ماركيس معنيه توني ويكسر بحضي لما انتودنا ديغان كي دفاعين ويكسر هرجيستين نمان كي حرات يباهي مقالة بنان كي دو اوكرول ويكنا مان جارين امي صوم اديس بيسينين مانتي وحاوه يقوريجي انخوشيغا يقوبان لي يقوريجي كالي هبل عبد الله كي أيه كورورين نمن كي أبقى لها واحد هن أنو مال خلدن بانا لجوه ذا مال خلدن أيه أنا لجوه ذا سراكيش النجد متي يوحى النجد انتي ديجل إيه مريفلة أنا النجد أيجا معني سكستان وح ساتمي كرنا جوجل كستان كوكا لبيح كرنا هبر جدري النجد دبده إنك بنان كه أنا وحب قرين مايو